gabi ahaanba magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ka dhaqan galay bandowgii habeennimo ee dowladda federaalka Soomaaliya soo rogtay. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ah kuwa sugaya amaanka caasimadda ee Muqdisho kana qayb qaadanaya bandowgaasi habeennimo. ciidamada suluubta Soomaaliyeed waxay qayb ka yihiin ciidamada qalabka sida qudhooda waxay ka qayb qaadanayaan sidaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho ugu wacyigelin lahaayeen cudurkan safmareenka ee COVID-19. goobta lagu sugan yahay waa wadada dheer ee gasha degmada Afgooye gobolka Shabeellada Hoose. shacabka ku dhaqan halkan iyadoo awaamirta dowladda ay qaateen, haddana waxaa furan goobo yaryar oo ganacsi. dadka iskale goobahaasi ganacsi waxay sheegeen inay ka raadsadaan qutulyoonkooda, haddana waxaa la farayaa loona sheegayaa inay taxaddir dheeri ah sameeyaan. Colonel Suleiman Maxamed Axmed Dulmidid, ahna madaxa hoggaanka warshadaha iyo wax-soo-saarka ciidanka suluubta Soomaaliyeed, sameeyeenayna kormeerkan, dhalinyaradii uu la kulmay ayuu kala hadlay in awaamirta dowladda ay u hoggaansamaan, sidoo kalena ay mar walba qaataan talooyinka caafimaad si loola dagaalamo buuro cudurkan coronaviruska. sidaa u jeedo waxaa caawa u taaganahay sugidda amniga magaalada Muqdisho, anagoo filanayna awaamirta dowladda soo saartay kan ciidan ahaan. ciidamada qalabka sida Soomaaliya oo iskaashanaya dhammaantood waxay kulligood heegan buuxa ugu jiraan sugidda amniga, ilaalinta awaamirta dowladda soo saartay, wacyigelinta, iyo in shacabiga Soomaaliyeed ay si nabadgeliya inta ku afuraan ku xashaashaan iyagoo la ilaalinaya naftooda iyo maalkooda. ciidanka suluubta Soomaaliyeed oo jeedeen waxaa hadda aan kormeer iyo heegan buuxa ugu jirnay, annagoo fulinayna awaamirta madaxda qaranka ay soo saartay ahaa in la wacyigeliyo oo aan la caqaabin bulshada ku nool gobolka Banaadir si uu u yaraado cudurkan safmareenka ah ee dhibaatada ku hayo ummadda caalamka oo dhan. wax gaar u ah maaha ummadda Soomaaliyeed, wax gaar u ah maaha ummadda aan muslimiinta ama gaalo, wax gaar u ah maaha waa cudur safmareen oo caalamka oo dhan dhibaato ku hayo. sidaa u jeedo waxaa wacyigelinaynay dadyow aan u hoggaansamin awaamirta ay soo saareen madaxda qaranka. shacabiga ku nool caasimadda inay isugu jiraan dad danyara iyo dad waxayso kuwii danta yara ee awaamirta aan u hoggaansamin, waxaan ku wacyigelinaynay inay fuliyaan awaamirta dowladda soo saartay iyagoo ilaalinaya badqabka caafimaadka bulshada Soomaaliyeed. ciidanka suluubta Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay wax kasta oo awaamira oo ka soo bax madaxda qaranka in loo hoggaansamo ilaaliyana nafta, maalka iyo hantida ummaddu ay leedahay. waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno shacabigeena dhibaataysan ee danta yar ee hari habeen la daalaa dhacaya qutulyoonka iyada oo uu dagaan lanagu hayo cudurkan safmareenka. waad ogeed caawa ugu dambeysay iyadoo cudurkana dhinac dagaal nagula jiro, ugusna ay dhinac ugula jirto inay dadkan naafayso qof ganacsata ay ku dilaan caawa degmada wadajir oo kale, dhowr habeenkahor dharkeenle waxay ku dileen nin dhakhtar ah yaaqshay sidoo kale. marka waxaa dareemaysaa inay haldoorkii iyo dadkii bulshada u shaqeynaya inay sii laynayaan cudurkana uu safmareen ugu yahay bulshadaana dhibaato badan ay haysato oo laba dhinacba ay dhibaato ka haysato. kan ciidan ahaan ciidamada qalabka sida Soomaaliya iyagoo iskaashanaya waxay markasta wacyigelin, garab iyo gaashaan u yihiin shacabiga Soomaaliyeed. waxaana diyaar u nahay inaan markasta nafteena, maalkeena, dhammaanteena aan hurno. saaca aan kula hadlayo wajidaa sidau ugu dhaqan galay bandowga meelaha yaroo dhimanna waa dad iska qutuliyoon la dagaalan ah, balse laakiin waa wacyigelinaynaa inay kala fogaadaan, inay isku imaan, nadaafadda ilaaliyaan, markastana ay u taagnaadaan inay nala dhowraan awaamirta dowladda. goobta aan ku suganahay ee X control Afgooye waxaa ka furan goobo fara badan oo ganacsi, gabi ahaanba goobahaasi ganacsiga waa ay xiran yihiin marka laga reebo in yar. intaasna waxaa u furan dad danyara waa ay sheegeen in ay ka raadsanayaan qutulyoonkooda. haddana ciidamada asluubta oo halkan ka sameynaya kormeer, maadaama uu ku yaalo halkan taliska guud ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, kuna wacyigelinayaan dadka in mar walbaba ay u hoggaansamaan awaamirta dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay sameeyaan kala fogaansho oo ah si loola dagaalamo cudurkan safmareenka ee COVID-19. Faadumo Cabdiqaadir Xasan, telefishinka Shabeelle, wadada X control, magaalada caasimadda ee Muqdisho.